magaalo ray la yidhaaho, waa dhanka bari buu markaa uga kacay. Markii hore Argentina buu ka yimi, Nisabor oo koonfuruu yimi, bari buu u jeexay, haddana wuxuu qabtay markaa magaalo ray la yidhaahdo. Ray markuu yimi ayaa loo sheegay nimankii inaanay magaalooyinkiiba ku hakan, cidna layn inay daba socdaan, waa dhaafay. Iyana Hamadan buu sii kacay, waa magaalo kale oo Iraan ka mid a. Iyana nimankii Tataar waa yimaadeen, waxaa layidhi duqii Hamadan buu ugu towsiyey, waa ka daba shubeen magaaladii. Iyana kumay weecanin. Waxa ay magaalo marayaan ciidamo muslimiina jooga, dad muslimiina jooga, waa ummad muslima, waa madaxweynihii ninkan la eryaya. Laakiin baqihii dadkan galay iyo warkii labadaa magaalo dadka siduu u soo gaadhay, cidiba xaggan faraa u fiiqi mayso, waa loo banneeyey jidka. Iyana waa ka daba tageen. Hamadan isagoo jooga ayuu maqlay nimankii haddana inay weli soo socdaan. Rayi buu ka soo baxay, Hamadan buu joogaa. Mazandaraantu markii hore ka yimi ayuu dib ugu kala fireeyey, Mazandaraan buu dib ugu noqda. Iyana waa ka soo daba laabeen. Wuxuu maqlay nimankii haddana in yar bay kuu soo jiraan, waa carara. Madaxweyne waddankiisii weli hide and seek cayaaraya, maxaa la yidhahdaa baashan dhuumashada iyo soo helitaanka, waa baxsada. Baxsadkii wuxuu qabtay gobolkan la yidhahdo Tabristan. Tabristan waa gobolka ku xiga Ghazwin, baxru Ghazwin, baddan yar ee Ghazwin la yidhaahdo. Gobolka ku xiga muslimiintu degi jireen baa Tabristan la odhan jiray. Gobolkaasuu ta ugu siiyey, dabeetana waa ka soo daba baxeen. Wuxuu gaadhay baddii, badda markuu tegey ayuu doon fuulay. Dabeetana gasiirad yaroo badda bartankeeda ku taalla ayuu degay. Siday u soo eryayeen bay xeebtiisa soo taageen. Nasiib darro dee wuu ka baxsaday, iyo nasiib wanaag midaytay garan maayo. Boqorkii lama hayo. Meeshii markayse soo taageen, deetani webi maahe, waa bad. Markaa dib bay uga laabteen. Boqorkii meeshii waa ku busaaradsaday, waa ku cidlaystay, waa ku fool xumaaday, waa baahaday, waa ku baktiyey, waa dhintay. Addawla Alkhawarizmiya ninkii ka talin jiray kafan baa loo waayey, furaashkuu ku seexan jiraa lagu aasa. Addawla Alkhawarizmiya ee dhanna Jayna dacalkeeda joogta, dhanna Ciraaq dacalkeeda joogta, dhanna Baxru Ghazwin joogta, dhanna Nahru Sind ayay joogtaa. Pakistan, Afghanistan, istaan oo dhan Nahru Sind webiga la yidhahdee mara gobolkan Sind la yidhahde ku yaalla Pakistan, intaa waddanka leeg ninkii ka telinayey kafan baa loo waayey, furaashku ku jiifaa lagu aasa. Aynamaa takuunu yudrikkum lmowt walow kuntum fii burujin mushayada, meel kastoo aad tegtidba geeriyi way ku haleelaysaa. Addawla Alkhawarizmiya haddaan in yar dib ugu noqdo, Maxamed ibnu Khawarizm Shah wax cajiiba ka arki doontaan maddaan isaga taariikhdiisa in yar ka warramo. 21 sannadood iyo weliba bilo ayuu waddankaasi ka talinayay. 21 sane uu ka talinayey, boqortooyadiisu way sii ballaadhanaysay. Boqortooyooyinkii yararaa ee agtiisa ka jiray oo dhan wuu baabi'iyo, isaga isku soo hoos daray. Min Ciraaq ilaa Turkistan, Turkistaantan hadda uu qaybta haysto China, ilaa Ciraaq inta ka dhexlay dowladdani ahayd. Afghanistan buu xukumi jiray, qayb India ka miduu xukumi jiray, Sajastan buu xukumi jiray, maxaa la yidhahdaa Karmaan oo Pakistan qayb ka mid ah buu xukumi jiray, Tabristaanta aynu ka warramayno, waxaasoo dhanna buu haystay. Ninkan xaalkiisu siduu ahaa? Ninka kani shaqsi ahaan cibaadiya maamulba wuu ku fiicnaa baa la yidhahaa, bal u fiirsada, waa wax cajiiba arki doontaane. Waxay yidhahdaan wuxuu ahaa nin sabir badan oo dhibaatada u adkaysi badan
oo socod badan oo aan raaxo jeclayn oo bidhbidhka nololeed aan u jeedin, laakiin madaxnimo hunguri u hayo, madaxnimada aada ugu adag, boqortooyadana ilaashada. Shakhsiyadiisa qof ahaan waxay ku sheegaan inuu ahaa nin cilmi lahaa oo culammada sharfi jiray oo cilmiga jeclaa oo majaalistiisa cilmiga la fadhiisan jiray oo ahlu cilmiga ka barakaysan jiray oo la noolaan jiray oo haddaa xaggee deynkaartu kaga dhacday. Isagu shakhsi ahaan waxaa la leeyahay nin cibaadaysto caynkan oo caynkana buu ahaa. Maamul ahaan waxaa la leeyahay nin dowladdiisi iyo waxaan ilaaliyo si fiican u maamula buu ahaa. Waxay dhahdeen mushkiladiisu wuxuu ahaa siyaasi hinaasiya buu ahaa. Madaxa in cid kale kor u qaada baanu ogolayn, keligii talis, keligii inuu taliyo. Walidaalik ayaa ibnu lathir wuxuu leeyahay wa kaana qad istawlaa cala albilaadi wa qatala mulukaha wa afnaahum wabaqiya huwa waxdahu sulطaan اlbilaad. Yacni wuxuu tilmaamayaa ninkani buu yidhi dhulkoo dhan buu qabsaday, boqoradii kale iyo madaxdii kale oo dhan buu laayo gumaaday, keligii baa meesha u hadhay. Markii isaga tataarku jebiyeen buu yidhi lam yabqa fi lbilaadi man yamnachum wala man yuxmiha. Haddaan si kale u tilmaamo waxa weeyaan aniga mooyaane madax kale yay jirin buu taagnaa, madaxdii kale iyo wixii kaleo dhan buu dhulka la simay isagu markii uu jabay. Qisatu tataar oo min mongolia ilaa kiivna waa layga rabaa inaan ka warramo inta ka dhexlaya sii loo qabsaday, waqtigiina 10 daqiiqa ka hadhay. Marka aan soo koobo waxaan odhan karaa dadka muslimiinta ah dhibaatadii dhexdooda taallay baa jebisay, midnima la-aantii baa jebisay, dabeetana intii kale markuu gumaadayay isagoo qura soo hadhayay isagu markii la jebiyeyna wax ka dhiciyo waayey. Halkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam siyaasadiisu ahayd meel kasta oo dowladdii nebi maxamed ay tagto madax muu bedelin nebigu calayhi salaatu wasalaam, manaahijta iyo maamulka qaabka loo wadun buu wax ka bedeli jiray. Laakiin ma jiro reeruu suldaankiisa casilay, boqoruu meeshiisa ka qaaday, wixii uu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam dhulku qabsaday ma jirin nin madaxoo meel u haystay baa uu ka qaaday. Laakiin wuxuu bedeli jiray uun qaabka wax loo maamulayo iyo sida wax u socdeen. ciidankii yaraa ee 20-ka kun ahaa dib bay usoo laabteen. ciidankaas iyo samarqande 650 kilomitir baa u dhexeeya intay jareen ee ninka ay eryayeen. caalamka muslimka ee ballaadhan bay iska soo dhex marayaan iyadoon cidina taabanaynin, waayo muslim nafla baan marka meesha joogin. waxay ku soo noqdeen magaaladii Mazandaraan la odhan jiray, dabeetana magaaladii bay qabsadeen iyadoo magaalo xasiin ahayd. Mazandaraan waxay ka mid tahay magaalooyinkii aan cahdigii Cumar markii Beershiya uu furtay oo dhan Mazandaraan muslimiintii saxaabadu way furan kari waayeen. waxaa la yidhaahdaa waxaa la furtay casri Umawiyiin, maxaa la odhan jiray Sulaymaan ibni Cabdilmalik wakhtigiisii baa la furtay. yacni magaalo qalcada aada u adag labay ahayd, haddana dadku markuu qalbi ahaan jabo 20-kii kun ee ninkaas soo waayey baaba soo cagmariyey ayaa gacanta soo mariyey, Mazandaraan iyagaa qabsaday. dabeetana dib bay usoo noqdeen, waxay ku soo wacdeen magaaladii Ray la odhan jiray. Ray markay ku soo socdeen dhexda waxay ka soo heleen ninkii madaxweynaha ee eryayeen hooyadii iyo waxoogaa carruurtiisi iyo dumarkiisii ka mida bay meel dhexe ka heleen. intiina intay maxbuusnimo u qabteen bay u direen, waa 20-kii kun waxaan sidaa wax u wadaa. maxaabiis intay ka dhigeen bay waxay u direen Jenkis Khan. magaalada Ray bay yimaadeen. markay Ray yimaadeen iyana cagtaa la mariyey, tuulooyinkii ku dhadhawaa baa la yimi iyana cagtay soo mariyeen. waxaa la yidhaahdaa Qazwiin, magaalada la yidhaaha markay yimaadeen 40,000 oo qof bay madaxa ka jareen. waxay soo galeen Azerbaijan gobolkan la yidhaahdo, Azerbaijan bay iyana cagta mariyeen. magaalo Tabriz la yidhaahdo bay yimaadeen. Tabriz waxaa haystay bay yidhaahdaan nin madaxoo
خبري عبس كاهان جري أوزبك بن البهلوان لا يرادو لعق يوم مريا يو حبوك له ارتقي والله واتكي دبيت نوحي دامان نسيين تنقاط واكا أقبلين واسكا قتكين وحي مدين مقالة تبريز لا يرادو رير تبريز وحي رادين دقال بانو كحيقنا دقال بانو صابحين جهاد بانو إعلاميين والله تنوى خطر بانو رادين دافية واسكا دافين أرمينيا إيه جورجيا بيتاجين عقتي مريان ودافن وحيتاجين مقالة ليدا دو قبيل كان كورج كليدا كورج هو أقواني مك جورجيان كليدا دو عقتي مريان وكريستن قبيلة إيه وثنيين بيسوق شرين كواسنا عقتي سو مريان مقالة تبليس ليدا دا عقتي سو مريان وصار دافن سنة كاسيا لح بغرية الضبية طبانكي أيو حكاد خراسان ودمين بلاد دولة نغطو خراسان يا خوارزم لبدا قبل الله يدادو خراسان وحل يدادو وقبل إيران وقوي جيدة إيران بري جدا يه وقوي جا أفغانستان تاسوس كوب حسن بخراسان لورن شري تاريخي أنا دي هاره وامش يكو تعلم مقالة دان لايدا بلخية مروية نيسابورية هراتية غزنة يه وحا صردمي دول كا صردم بو صامر أو دا قلع حسيناها ما دام وقت غوسكا جابي هاي بل ما انت هالكا سانكوشو شينيا والله اعلم بالله التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. درسكي هو روحان كسوات المامني الدولة الخوارزمية هي تتارك دقال دي دحمري وحان صوات المامني إن دولة دع أي دنتي مدحوينها دينا وبحصدي كدبنا وكو قيريو دي جزيرة دي راكو دحتالة بحر غزوين وحان صام الرأي مقالو ينكي بريغا حيغي واوينا سيبا بخارا يا سمرقند يا وحي كاق ددوا او تتاركو اي قعان تماريين وحي نهاد اسكو دي دونا بل اسلا سنت كاسي لح بغول يتدوية تبانكي هجرية دا او رنتي اها سنت كي وقو عجب بدنا لين تا مسلمين تا مركا الله ايوغو تاريخا هوري انا انو دول مرة عبار دولة دي او بلا مضحة مقالو ينكي او عيدة مضي تشابين ايو جنكس خان وحا وكيالي دولة دا تان لبادا قبل وقوة وينا وحا يهايين قبل كالايدا دا خراسان ايو قبل كالايدا دا فارس اما ان ايدا دا قبل كالايدا خراسان فارس ووصو النغان دونا ايو قبل كخوارزم خراسان وقبل كي الله وقويق أفغانستان إيا بريق إيران انت أصول الله اسخدره أي تاريخ دي مسلمين تهري له يغاني خراسان وحكو يالي مقالوين ووينو عانا وأي كم إذا هيد بلخ أي كم إذا هيد مروة أي كم إذا هيد نيسابور أي كم إذا هيد هرات ومقالوين انت بدنا مغشان فلان النيسابوري امام مسلم وكله اما فلان المروزي ورير مروى اما البلخي مقالوين كاسي وحي هيد مقالوين وينو مسلمين تا دول كي دقنايينا الا ان لقسو قادو غزنة الدولة الغزنوية دول كي شوقي شرتيا غزنة وكابول هوستيدا الى بغل يكونتو كيلومتر بكوس ايسا خوارزمنا ومقالة سمرقندة أن شيخي نبي بري كسي حكتا يدو مركا أما بر أنا راه ذا قلبيد وقوي بي كحكتا